بسم الله الرحمن الرحيم ان عشرة نهر وسجلنا مال ما هي نوصل ده يعني وهل لنا وحل يرادو انيميا سبيشال وحن بلانو ماكروسيتيك ان انيميا ماكروسيتيك هاي بكرامك انيميا قبصي ويقانا مركة وقابت نوغو دنبيسي او انيميا نوغو دنبيسي بلاو نادو لا يرادو انيميا دانو حل يرادو ان سارسيميا ليرادو وقابت نوغو افر انيميا هر اوصل شاكاني marka sarasimiyo waa last part waa oo qaybtan oo ah microcytic hypochromic anemia kadib waxa gali doona labada group ee noo hore ee normocytic ama hadii aad leed macrocytic sarasimiyo marka waxaan gali doonaa sarasimiyo maxaa la yiraahdaa iyo classification qayb kamid ah ee gali doonaa duu la yiraahdo okay anaga anemiaadka waxaan sheegnay in hemoglobin ta ay saameyn special microcytic in hemoglobin tii dhibaato ku maanaysay hemoglobin taa hoos sheegnay qayb waxa kooban tahay dhana heem iyo waxa kooban tahay globin afar anemia shan anemia soo shan anemia soo sheegnay afar kamida waxay saameeyaan heem ay saameeyaan heem synthesis ama saameeyaan sida uu saameeyay heemka ayay saameeyaan hal anemia soo hartay anemia soo hartay halkee saameysa waxay saameysaa globin formation ay saameysaa ama waxay saameysaa alpha qofka adaltiga hemoglobintiisa adalti meeqa oo koomanta hemoglobina 12 iyo 2 beta ee koomanta marka hemoglobin aftana waa ka duwan tahay laakiin hemoglobin adalti hemoglobinada waxay koomanta 12 iyo 2 beta koomanta marka anemia saameysa 12 ama 2 beta ama hemoglobin jeenka ayaa xaalad qana 30 ml tan saameysa ama proto porphyrin ama iron saameysa xaalad qana waxay saameysa anemia ene difektiga halkay waa waxa waa qaybta heme portion ka waa ma aha qaybtan kale ee globin portion globin portion ka marka hadii lagu yiraado taku doctor wuxuu yaqaan marka anemia jirtay hemoglobin low waa hemoglobin low la kala qaybay halkay saameysa especially ma heme ka saameysa mis globin ta saameysa yes salaasimina kala doona waxa waa globin ta saameysa alpha iyo beta ay dibaato ku keenaysa marka erega salaasimina halku ka yimid salaasimina waxa ku yimid waa Greek word waaye oo ere Greek ah waxayna ka waxayna la macno tahay thalassic oo ayadoo taasoo ah C marka inta badan dadka waxa lagu arkay jira ee lagu arkay anemiaan dadkan deganaay bahal metabolism la yiraahdo ama Mediterranean ayaa lagu arkay special Italianiga iyo Libyan iyo Mediterranean Sea-ga wadamada ay marto marka waxay u bixiyeen waxay dhahayn thalassic waaye disease of thalassic thalassic ah iimiina hawaa dhiig ku dhaawa dhiig marka ku dhaawa inta badan dadkan badaha too dagan badan special badan Mediterranean ka oo laakiin dadka waxa ku dhici karta aan dagan Mediterranean ka oo ah specific kuma aha marka hay inta badan ugu badnaa ka Mediterranean ka marka iyo iimi iyo anemia oo ah in anemia ay jirto marka thalassic halkaas ay ka timid oo bata marka maxay tahay definition taariifahan ayada marka waxa waa group kala duwan oo dhaxal cudur dhaxal ah kaasoo ka yimid in genetic abnormality ay ka jirto special qaybta ah globin production ka globin production inta halkan ka jirto waa dhaxal waalidintooda ku soo gudbi karto waa la kala marka waa group cudur kala duwan oo dhaxal ah kaasoo ay dibaato ka jirto genetic abnormality ay jirto halkee waa especially hemoglobin laakiin especially si deeply adiyan ku di maxaa waa globin portion ka classification keda aan isla fiirtona sida loo kala qaybiyo thalassemia thalassemia and molecular base of thalassemia classification marka loo fiiriyo as molecular aan waxa loo kala qaybiyaa laba loo kala qaybiyaa beta thalassemia iyo alpha thalassemia ayaa kala qaybiyaa mid kale waxa jirta delta beta thalassemia qaybta ugu dambeysa ayaa in ku dirtona as assignment ahaan u qaadato tan tuu la yiraahdo waxa shaqeynta tan marka beta thalassemia iyo alpha thalassemia mid waxa jirta delta beta thalassemia jirto waa idin dir doona insha Allah alpha iyo as general ku common ka ka leena labadan way waa beta thalassemia iyo alpha thalassemia oo ama inay saameysay globin gene alpha ama inay saameysay globin gene beta inay saameysay okay la fahmay soo ma globin tii anaga soo sheegayna wuxuu koobay laba alpha iyo laba beta ama beta inay ku dhacday ama inay alpha inay ku dhacday tan alpha inta badan oo alpha aadaha beta thalassemia beta thalassemia inta badan waxay sababa point mutation and mutation waa taqaanin genetic alteration waaye marka
mutation marka dhiba waxa loo kala qaybaa qaybo badan point mutation ajirta deletion mutation ajirta waxa jirta wax la yiraahdo frame shift mutation marka point mutation waxa waa horta waxaan maadaama inay xal tahay genetic abnormal ay jirto point mutation waxa loo yiraahdo point mutation استاذي جين كان فيرين و structure of DNA واي او اي تي جي سي عادي شنو مال طب structure structure كروس اي structure كرو واي عادي اسكو هيستان او جيتان مارك بوينت ميوتيشن دعاء و و structure كان نورمال كه هل ما هل دينا كميدا ايا waxaa ku dhacay dhibaato ku dhacday ama isbeddel ku yimid isbeddelkaas ku yimid ay xalay qana isbeddel saameeyay hal meel meel kamida in جين جين meel kamida ay dhibaatada ay qabsatay haddu asagoo is wada bedelo oo major qayb kamid ah u badan waxa loo qana frame shift mutation marka maxaa waay confirm marka isla key waay hadii point mutation ku dhacdo qayb kamid ah isbeddel halka maxayd guanina waxay si cytosine histoma halka waxay mid guanina ku jirtaa laakiin maxaa dhacay thymine ay atimid booska xiq qabsatay cytosine sida aad GEC asesto waxay isku yeesaan triple bond saddex bond isku yeesa kuwa caadiga ay iyo tidana waxay isku yeesaan double bond one marka jiid way joogtay waxa yimid booski oo cytosine ayaa waxa yimid thymine marka hadduu qalkan yimo marka protein final production soo sameynayo tu waatay ku timaado anaga waxa leenahay mutation ajirto laakiin waxa waay waa in point waa hal meel meel kamid waa in gene is called point mutation tilgu wey ustaad tan kale oo alpha thalassemia waxay sababtay ama ay ka timid gene deletion in qofka gene oo lahaa in delete kareeyo toos yani qayb kamid gene in delete la sameeyo sometimes waa dhacda marka gene saano ahaay tusaale ahaan kan waa long arm waa kana qaybtan short arm la yiraahdaan qaybtu oo ka xireen waa tan short long arm iyo short arm of chromosome chromosome marka sidaan oo ahaay qayb cagaar oo lahaa then waa dhacday in deletion lagu sameeyo qayb kamid chromosome qaybta cagaarna tusaale ahaan qaybta aan isdul soo la delete kareeyo qaybtan la blue isku soo harto chromosome saan noqonayaa oo chromosome ay ka maqan tahay qayb cagaar marka hadii dhibaatadan ay dhacdo ayaa waxa loo qaran deletion lagu sheego kana in wax la delete kareeyo ama qayb kamid gene-ki ama chromosome-ki la remove kareeyo oo meesha laga wada bixiyo ayaa loo yaqaanaa deletion mutation qaylay region insha Allah si dib loo ogaan doona classification ka naga soo ka duulay raado oo mid ka soo alfa sarsin meeqal oo shaqal qaybiya and beta sarsin meeqal oo shaqal qaybiya ingilijana duulay raado qaylay region insha Allah see you next week at duulay raado